haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi yal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taas subscribe saar gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey duqeyn xooggan oo la dhacay ururka al-shabaab isla markaasina saraakiil sarsare lagu xasuuqay ayaa iminka warar dheeraada kasoo baxaya ururka al-shabaab ee africom iyo ciidamada militariga dalkeena soomaaliya ayaa duqeyn xooggan ka geystay jilib isla markaasina lagu bartilmaameysanayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina aada u cuslaa oo deegaanadaasi caan ka ahaa maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacday jubbada dhexe war ka soo baxay taliska africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo maraykanka shalay gelinkii dambe ka fuliya gobolka jubbada dhexe isla markaasina lagu bartilmaameysanayay ururka al-shabaab oo meel ku dhow maalaysanaya ayaga iyo saraakiishooda isla markaasina gantaalo la dhacay war saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen al-shabaab oo ku taalla agagaarka degmada jilib ee gobolkaasi sikastaba ha ahaatee mid kama fiigan ayaa layidhi dadkii halkaasi lagu tilmaanta uu ahaa sidoo kale africom ayaa xaqiijisay in weerarka dhanka cirka ah lagu khaarijiyey xubno sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab walawaysan shaacin magacaabin ama magacyada ay soo daayin iyo waxa uu qaabilsanaa halkaasi isla markaasina ragga halkaasi joogay aan la ogeyn ama aysan soo shaacin waxyaabaha ay qaabilsanaayeen iyo xubnaha ay yihiin laakiinse ay halkaasi saraakiil ku sugnaayeen qoraal ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka ahayd ciidamada sida gaarka u tababaran ee soomaaliya isla markaasina hagaya waxyaabaha halkaasi qaraxyada isla markaasina diyaaradaha hagayay oo markaasi war garab la ah africom ee diyaaradaha wax duqeeya ugu dambeyntii africom ayaa meesha ka saartay in weerarkani uu khasaare kasoo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi isla markaasina mar kasta ee duqeyn ay geystaan ayay ciidamada maraykanka waxa ay sheegaan in halkaasi caddayn u keenaan in wax rayida halkaasi gaarin walow aan taas la xaqiiji karin maadaama goobta ay wax duqeynayaan inta badan ay al-shabaab ama saraakiisha ay inta badan ka agdhow yihiin dad shacab ah ama guryaha ama meelaha militari ay joogaan oo keliya walow aysan shabaabka meel cidlo ah aysan degin weligood isla markaasina dadka shacabka ay degan yihiin mar kasta war saxaafadeedka maraykanka waxa ay kusoo saaraan in halkaasi uusan wax rayid ah duqeyntaasi ay kasoo gaarin maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada ururka al-shabaab ee ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya isla markaasina la bartilmaameysanaya sanadkan bilowga ah ee 2020-ka ayaa waxa ay sameeyeen duqeymo isdabajoog ah ugu yaraan isbuucii 3 mar ayay duqeyn xooggan la taaban kara ay u geystaan ururka al-shabaab si kastaba ahaatee ururka al-shabaab ayaa iyagana rajo dhigin isla markaasina kenya weerar xooggan ku qaado oo halkaasi khasaaro weyn gaarsiiyo wixii warar ay kusoo kordhay dib ayaa ka daawan doontaan calansida media dhinaca kale dab xalay qabsaday mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina khasaaro xooggan soo gaarsiiyey dab geystay khasaaro hantiyeed ayaa xalay qabsaday dhismaha xarunta bankiga dhexe soomaaliya oo ku yaala degmada xamarweyne ee gobolka banaadir gaadiidka gurmadka ee dabdamiska ayaa ku guulaystay markii dambe dabdaminta dabkaasi waxaana la sheegay in dabka uu ka dhashay koronto sida dad goobjoogayaal ahay ay warbaahinta u sheegeen warar ayaa dabka uu ka faafay horey ayuu dabka ku faafay muddadii uu socday maadaama mas-uuliyiinta furaha hayay ay maqnaayeen taasina waxa ay keentay in saacado kadib lagu guuleysto dabdamiska isla markaasina xilli uu xafiisyo muhiim ah oo baaba ka dhigay guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish iyo wasiirka amniga ducaale iyo saraakiil ciidan ayaa tagay goobta uu dabka ka kacay si ay xaaladda wax ugu qabtaan isla markaasina warbaahinta ay la hadleen guddoomiye cumar finish oo warbaahinta kula hadlay xarunta bankiga dhexe ee soomaaliya ayaa sheegay in dadaalo badan ay kadib lagu guuleystay dabdamintii dabka isagoona u mahad celiyey waaxda gurmadka dabdamiska ee degdeg ah ee dowladda hoose welina si rasmi ah looma oga khasaaraha uu dabkani geystay gudaha xarunta bankiga dhexe isla markaasina cumar finish oo sii hadlayay ayaa ummadda soomaaliyeed iyo shacab ku dhaqan magaalada muqdisho kula taliyey inay soo dhigtaan oksijiinka ka hortaga dabdamiska isla markaasina guri walba ay soo dhigtaan maadaama dab haddii uu kaco ayaga ay ku bilaabaan inay iska dhimiyaan xaaladda bankiga dhexe ayaa iminka caadi ah isla markaasina sida guddoomiye finish uu sheegay xafiisyadii muhiimka ahaa ee malaayiinta dollar ku xaraysneed ma uusan gaarin laakiin xafiisyada yaryaray ayuu baaba ka dhigay ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee waa nasiib darro in runtii bankiga dhexe fiilooyinkii korontada iyo waxyaabahaasi qarax ama dab halkaasi ka kaca maadaama korontada aysan ahayn mid aada u waafaqsan oo aan dhulka lasoo marsiinin oo halkaasi si caadi usoo gashay isla markaasina waxyeelo gaarsiin karta hantida qaranka ee meesha taalla
dhinaca kale isbedel kale oo ku yimid doorashada galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey oo xilli dambe xalay soo baxa islamarkaasina musharaxiin qaarkood ayaa soo baxa isdiiwaangeliya halka qaar kalena ay taagan yihiin isma diiwaangelinayno oo haddii ay halkaasi dowladda federaalka soomaaliya ay keento nin ayaga ay wadato waxaasi waa banad ayay leeyihiin guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa xalay uu xilli dambe waqti kordhin cusub u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta ayaa la yidhi waa markii saddexaad ee guddiga oo waqti kororsi u sameeyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka galmudug islamarkaasina dhowrka bilood ee ku dhow halka sane isdaba jiid dheer oo ku jiro guddoomiyaha guddiga ayaa mar kale ayaa xalay shaaciyey in muddo 4-20 saacadood ah ay ku dareen waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta isagoo carabka ku adkeeyey in waqti kordhinta ay noqon doonto tii ugu dambeysay islamarkaasina xilli kale aan lagu daraynin ay dhacayso 30-ka bisha islamarkaasina madaxweyne halkaas la soo taagayo sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada madaxweynaha galmudug ay ku dhici doonto waqtigii loo asteeyey haatana uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii doorashada waqtigeeda loogu qaban lahaa islamarkaasina ciddii ka qayb gashay iyo taan ka qayb galinba shaqo aysan nagu lahayn islamarkaasina inta isa soo taagtay isdiiwaangelisay sharciga shahaadada haysato aan halkaasi doorashu qaban doono 9 musharax ayaa ilaa iyo hadda maraya nidaamka isdiiwaangelinta guddiga 4 kamid ah ayaa u sharaxa madaxweynaha halka 5 kalena ay u sharaxan yihiin madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangelin inta badan musharaxiinta ugu tunka weynaayd ee doorashada galmudug kuwaas oo ku qancila hannaanka loo marayo doorashada iyagoo dowladda federaalka ku eedeeyey in afduub ay ku hayso doorashada islamarkaasina gebi ahaanba baarlamaanka ay afduubeen u hanjabayaan odayaashii afduubeen u hanjabayaan gebi ahaanba doorashada dhuusamareed ay dowladda federaalka soomaaliya u afduuban tahay taasina ayna ahayn mid sharci islamarkaasina meeshaas ay waxba kasoo naasacadeyn ayay dhaheen 4 musharax ee ugu tunka weyn ayaa kala ahaa cabdiraxmaan maxamed xuseen odawa kamaal daahir guuta ali cabdilaahi faarax wehliye iyo cabdi dheere oo iminka wararka lasoo sheegayaan ayaa si cad u sheegay in aysan isdiiwaangelin doonin inta uu doorashada galmudug u afduuban tahay dowladda dhexe dadka sida dhow ula socda geeddi-socodka doorashada galmudug ayaa xubno ku jira 4 musharax ee ilaa hadda isdiiwaangeliyey oo u arkay kuwa ay dowladda gadaal ka riixayso islamarkaana musharax ay wadato loogu camirayo taasi oo dowladda ay wadato qoorqoor islamarkaasina kuwa kale ay yihiin malxiisayaal doorashada haddii ay diidaan musharaxiinta kale iyo haddii ay tartamaanba si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa waxay ciyaaraysaa joker aan caadi ahayn islamarkaasina qoorqoor ayay waxay lasoo tartansiiyeen kuwa musharaxa islamarkaasina ayaga naftigooda u qaabilsanaay inay arrimahooda doorashada ay u qabtaan si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa iminka isdhaafsan walow halkaasi waxaa la leeyahay haddii meesha dowladda federaalka soomaaliya ay madaxweyne aan sidaa ahayn lala tartamin ay soo taagaan halkaasi uu kasii dari doono khilaafka dhinaca kale musharax si cad u sheegay inuusan ka qayb geli doonin doorashada galmudug islamarkaasina sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay khiyaanadii adduunka ay waddo musharax cabdi dheere oo ka tirsan 4-tii aan soo sheegnay islamarkaasina ka midka ahaa inuu sharaxin ayaa iminka si gooniya u sheegay inuusan gebi ahaanba ka qayb gelaynin tartanka islamarkaasina doorashada madaxweynaha galmudug ee ka socda magaalada dhuusamareeb ayaa caddeeyey inuusan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada dhacaysa 30-ka bishan ayuu yidhi cabdidheere waxa uu sheegay in lagu guulaysan waayo in la dhiso maamul loo dhan yahay islamarkaana musharaxiinta qaar daacayad lagu fidinayo ayuu yidhi waxaa aada uga xumahay in markii lagu guuldaraystay in la qabto doorasho loo dhan yahay iyo wax la wada leeyahay in tabar laga dhigtay dacaayad been ah oo bulshada lagu marin habaabiyo si loo helo kalsooni been ayuu yidhi cabdi dheere waxa uu si cad u sheegay in marba uusan isdiiwaangelinaynin kana qaybgelaynin doorashada aan loo dhammayn oo aysan wada ogolayn ayuu yidhi dhammaan saamilayda siyaasadeed ee danayaasha doorashada galmudug ayuu yidhi 4 musharaxa uu ka midka yahay cabdi dheere ayaa horey u diiday inay ka qayb galaan halka doorashada madaxweynaha galmudug ha yeeshee waxaa isdiiwaangeliyey 4 musharax oo la sheegay inay ka socdaan dhinaca dowladda islamarkaasina saan sheegnabo arrintaasi ay dowladda federaalka soomaaliya sheegaan inay u camiraan qoorqoor si kastaba ha ahaatee wararka ugu waaweyn ayaa kasoo baxaya isdiiwaangelinta iyo musharaxiinta u tartamaya maadaama khilaafka uu sii xoogaystay ahla sunna oo garab ah musharaxiinta oo garab ah axmed geelle xaaf oo garab ah islamarkaasina gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan khayre iyo farmaajo waxay halkaasi ay ka wadaan
si kastaba ha ahaatee waxaa la leeyahay haddii doorashada sidani ay ku dhacdo waxka arrinta way kasii dari doontaa galmudug oo waxaaba dhici doonta in dhuusamareeb naftigeeda laysku qabsado islamarkaasina halkaasi uu ka dhaco baydhaba wixii ka dhacay oo kale sikastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa taaka taaka fadlan nala joog oo subscribe saaro gambeelka furo daawo caalam sida wararkii ugu dambeeyey. Haddaad doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynayd aan gadaal ka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.